السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأحمد ينيك باي حوب بردكشن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تمحى برنانا قابك اللوغو ديق عدكا قمت في عان أمسا أما متسفيها مركا ولا الوالكم هاسنتهين يعني تونكون أو سبسكرايب أيان جارني وادكم هاسنتهين سيدو كلالك محنك سلاما صاحب كي عثمان حدك أو أقفكو يوغو سهري مركا تونكون جاري إيسو همبليي أو ويلك سكلا som tt channel sida ku wala description ka hoos ayaan kugu reebaya waa kanaal aan inaba caadi ahayn waana hubaal waa ka heli doontiin marka wala kanaalkiisa soo booqda subscribe tin oo soo saara fadlan ku caawiyo walaalkiina marka wala aan gudagal 10ka marka wala hadaada wali nagu soo biirin fadlan nagu soo biir adigoo taawan subscribe gambalalka yarna ku dhufo si aan nala socotid mar walba aan soo dhigno muqaalo cusub marka wala maxaad ku dhufanaysa ما شيء ريس بلاست هتقوله فناسا انتي بروجكت هالليل هاي مركا ولا الامتي بروجكت هالهديد هالكاس ميديا هتقوله فناسا مركا ولا المحسوق للناسا مقال كايا هرتيني عطك او هاي جسيد مساعدك او قرحي سيد وهتقوله فناسا saas wala muqaalka marka usoo gelisid shuruudaha hore ee laga rabo maxaa waay marka yacna muqaalka ay duwaysid cod ahaado mise muqaal aad muqaalka la ku dulduwaysaa ahaado marka wala duwaysid han noqdo muqaalkaaga maasha ku duwaysay jawi degan ana buuq lahayn mid kalena codkaaga waa inaad kor u qaadid si yacna dadku ku maqlaan marka wala qodobahaas oo dir aad soo sameysid markaas maxaad imaanaysaa calaamada saad ku dhufan marka hore muqaalka aad ku dhufanaysaa marka sidan ayaa kuu soo baxaya noocan wala haddaad arkin oo sidan oo aragtid maxaad ku dhufanaysaa hoostaas aad imaanaysaa halkaas aad ku dhufanaysaa markaas maxaad imaanaysaa maasha maqaska marka walaal codkaa rabna inaan soo bixino marka maxaan leedahay extract audio aad ku dhufanaysaa waakii codkii ayaa noo soo baxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka walaal waa cod aan tijaabo aan qaadayay waa si ujeedin codka mid kale walaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sanaarti codku gaaban yahay halkaas aad ka aragtaa marka codkii na hayjinaan rabna oo si fiican aan ka dhigno mar walba walaal muuqaaladeeda dad badan ay soo weydiiyo sidan oo kale ayaan u sameeyaa markaas waad ku dhufanaysaa markaad ku dhufatid maxaad imaanaysaa maashaas codkaad imaanaysaa codku gaaban yahay ilaa 200 ayaad geynaysaa markaas tiktaad ku dhufanaysaa marka walaal 10ku iska gaaban yahay haddana sidoo kale waad ku dhufani markaad ku dhufatid taas ayaad imaanaysaa markaad imaatid sidoo kale ayadana 200 ayaa geyni haddana dhammaadkaad imaanaysaa 200 ayaad geynaysaa tiktaad ku dhufanaysaa marka walaal tiktaad ku dhufatid hadda play aan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha codka kor buu qaadnay waan islaam saaxiibyaal waan ku mahadsantihiin waan codka hadda kor ayaan u qaadnay macnaheedu saas waay marka walaal duplicate aad leedahay marka duplicate aad hadid tan hoose ayaad imaanaysaa maxaa leedahay background ayaad ku dhufanaysaa marka walaal kalkaas ayuu kaaga dhigayaa soo ma aragtid kalkaas ayuu ku dhigaa marka codkaaga walaal wakaas saas ayuu ku noqonayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka walaal haddaad cod aad yacnaha muuqaalka aad jeceshahayna saartid halkaas aad ku dhufanaysaa record ayaad ku dhufanaysaa start record ayaad dhahaysaa isla markaas ayaad duwaysaa haddii kale haddaad cod aad wadatid halkaas audio aad ku dhufanaysaa codka ayaa halkan kasoo xulan kartaa saas ayaa samayn kartaa marka walaal casharkan intaas ku soo koobayaa waana ku mahadsantihiin 10,000 oo subscribe waana ku mahadsantihiin insha Allah kanaalkan kor ayaa u qaani doonaa waxyaalo badan ayaan soo geli doonaa insha Allah walaal ku xirnaada intaas ku soo koobayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.